halkani waa dugsiga New Gabile oo ku yaala gobolkani Gabile oo ay wax ka bartaan daayada ku nool magaaladaasi qiyaas ahaan dhulka uu ku fadhiyo cabirkiisu waa 700 meter waxaana muddo hadda laga joogo ku dhawaad 5 bilood ka hor uu ahaa sidana dadka xoolaha iyo gaadiidku waa kuwa si isku mid ah u isticmaaleen barxadiisa banana waa ka muuqaalka hadda uu yahay dugsiga New Gabile waxaana loo dhisay deer weyn oo ku wareegsan si ay ardaydu si fiican ugu qaataan waxbarashadooda waxaana iskood isku xilqaamay oo dhisay dadweynaha ku nool magaaladani deerkan iskuulka hadda loo dhisay wuxuu soo maray runtii marxalado aad u badan horta in badan buu iskuulkani bilaa deer ahaa waxaa la dhisay iskuulkani 1990kii muddo aanu wadnay oon jeclayn in deer la noo dhiso maamulka waanu kala hadalay adu dad badan baanu kala hadalay laakiin ilaahayda wuxuu noo xukumay inaanu hadeer deerkii la noo dhiso buu way ka wada qayb qaatay iyo shirkadaha magaalada ka dhisan haday tahay kuwa ganacsiga haday tahay dadka magaalada oo dhan xataa waxa ka qayb qaatay iskuulaadka ka dhisan degmada oo dhan ama ha noqoto private ama kuwa dowliga oo dhan waa laga wada qayb qaatay maasha allah maanta waxaynu taaganahay gabagabadii deyrkii oo wadinka arkaa ilaahayna subxaana wa tacaala markaas dee miisaanka xasanaadka hagu beeriyo cid kastoo ka qayb gashay runtii waa arrintii aan loo kala hadhin waana ku dayasho oo gobollada kale inay naga daydaan ayaan anagu halkan waxa weeyaan aan leenahay reya waxaan maanta aniga oo xanuunsanaya oo lugta iyo gacanta ka xanuunsanaya waxaan halkan u yimid si aan dareenka ummaddayda ula qaybsado hawsha halka ka socota waxaana leeyahay ummaddu waa inay wax wada qabsataa door intee le'eg ay ka qaadatay xukuumadda amba maamulka gobolka Gabile waxaanu su'aasha weydiinay bara saaxiibka gobolka Gabile maxamed cismaan xaaji axmed mashruucani horta wuxuu ka yimid maamulka degmada iyo gobolka oo runtii arkay in baahi weyn loo qabo in dadku ay isku tashadaan oo ay xooggooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba ay geliyaan waxyaalihii danta guud ahaa taasaa keentay in isku tashi fara badan lala yeesho bulshadii iyo ganacsatadii iyo dowladda oo runtii isku tashaday oo inaynu wax bilaabi karno aynu qorsho noocaas aanu gaarnay runtii mashruucaasi iyo qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe aad iyo aada loogu baahnaa in dadku ay gacantooda wax ku qaban karayaan mashruucaasi markaa mashruuc markii hore wuxuu ahaa aanu aad iyo aad ugu hanweynayn inuu bulshada dee ay u noqon doonto role model geesta kale waxaanu la kulannay xildhibaan axmed cali sangoba oo ka tirsan golaha deegaanka ee gobolkani Gabile waxaanu noo sheegay sida uu qayb qaateen barnaamijkan iska wax u qabsa ee lagu dhisay deyrkan iskuulkani magacu muu deyrka yahay runtii waa 1 kilometer oo dhow wey oo isku weera waana de mashruuc runtii bulshadu ka wada qayb qaadanayso waa mashruuc ay hormood ka yihiin mas-uuliyiinta gobolku waa mashruuc aad iyo aad loo mahadiyey weye waa mashruuc runtii gobolkana wax tar weyn u leh waa mashruucna tusay in dadka awooddoodu ay tahay mid runtii wax ku oola waananu wadi doonaa intaanu joogno mas-uuliyiintii aanu soo wareysanay sida ay noo sheegeen iyo shacabka ku dhaqan gobolkani Gabile waxay aaminsan yihiin haddii la isku tashado in la gaadhayo horumarka cabdillaahi riraash telefishinka caalamiga ee badda casna 4 TV gobolka Gabile